Our goal as Turkey is and continues to be, reconciling existing concerns and bridge the gaps in a manner that will benefit not only Somalia and Ethiopia, but also the region as a whole. halkan waa qubanaha wararka daawadayaal waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey somalilan ee caalamka qodobada aad warkan oo ku daawan doontaana waxaa ka mida wafdiga ka socday filla soomaaliya oo lagu xanibay turkiga kadib fashilka shirkii ankara erdoqan oo etoobiya ku raacay go'aanka heshiiska somalilan em oyuga fiqi oo laga diiday shuruudihii uu shirka la yimid wararkii ugu dambeeyey ee kulamada xasaasiga ee ankara markaasi ka socda iyo soomaaliya oo quus ka taagan wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba aynu ku bilownay wafdigii ka socday villa soomaaliya isla markaana isku dayey in ay fashilka shirkaasi qariyaan isla markaana y isaga tagaan ankara ayaa lagu celiyay halkaasi waxaana xanibay sirdoonka wadankaasi axmed macalin fiqi oo qoraal ka soo saaray arintaas ayaa waxa uu yiri waxaa soo e dhammaaday wejigii labaad ee wada hadalka noo dhexeeyey annaga iyo dawladda aan dariska nahay waxaa mahad ballaaran u jeedinaynaa turkiga oo dadaal bixiyey gogasha saddexaadna dalkooda lagu ballamay soomaaliya mawqifkoodu waa hal med oo co ah inaan la aqbalayn ku qabso ku qadimayside ayuu sidaasi ku yidhi dhanka kale wasiiru dawlihiisa oo loo yaqaano cali balcad ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi waxaan muujinaynaa mahad ballaaran madaxweynaha turkiga iyo wasiirkiisa arrimaha dibedda oo waqhti badan geliyey in shirka ankara laba oo halkaasi ka dhaco soomaaliya wuxuu sheegay inay ku adkaysanayso in wadahadalku uu noqdo isla markaana etoobiya ay ka baxdo m o u -ga sida uu sheegay balse dowladda turkiga ayaa xubnahaasi ku xanibtay magaalada ankara iyadoo u sheegtay sidaasoo kale inuusan soconaynin sidaasoo kale dhinacyadu qeybayay ku yihiin isbeddelkaaduna waxay u tahay isbeddel saxa waxaana dhinacyadu caddeeyeen in qorshahaasi ay yihiin waxa keliyaaan la aqbali karin in turkiga uu kaalintaasi qaato isla markaana dowladdan uu u sheego inaan waxaanu socon karin isla markaana fashilkan ay qayb ka yihiin ayaa isbeddelka qayb ka ahay waxaana xanibaada shirka lagu sheegay in lagu xanibay halkaasi erduqana waxau u caddeeyey xasan sheekh maxamuud maro talefon kagula hadlayay in aqoonsiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa etoobiya iyo somalilan aan meesha laga saari karin go-aanka somalilan m o u-ga ku seexdana u sharci ahaay sidaasoo kalena ay tahay labada dhinac inay aqbalaan soona dhoweeyaan

alin weyn ayuu ka ahay isbeddelkii saxda ahaa ayay qayb ka ahaed sidaasoo kalena dhinacyada waxay u samayn kartaa isbeddel siyaasadeed talina qayb weyn ayay ka noqon doontaa aragtidii ugu dambeeyey dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay isbeddel saxa ayay u tahay qorshahan waxaana dhinacyadu ay tahay isbeddel saxa sidaasoo kalena qorsho dhaba ayay u tahay tanina si weyn ayay dhinacyada u tahay qorsho siyaasadeed ayaana qaybka dadaaladii ugu dambeeyeysbas ayaaqbweyn xalalkii ugu dambeeyey waxaana dhinacyadu ay tahay isbeddel saxa waxaana dhinacyadu ku muujin karaan qurshad siyaasadeed sidaasoo kale dhinacyada waxay u tahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyaduna qaybay ka yihiin ira-inta rabshadaha caqabadahaas iya sidaasoo kale saameyn adag ku yeelan doonaa dhinacyadoo dhan isfahan siyaasadeed ayaa sidaasoo kale qayb ka noqon kara in dhinacyadu gaaraan in xubnaha lagu xanibo halkaas xilligay kusii jeedeen dalka masar waxay qayb ka tahay go-aanka dowladda turkiga oo si weyn diidday in la abuuro carqalado siyaasadeed iyadoo sheegtay taasi inaanu ahayn wax la aqbali karo ayaa qaybka ahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxaana dhinacyadu ay muujiyeen aragti saxa iyo siyaasad ahaan sida markaasi loo gaari karo ajanda siyaasadeed tallaabooyinkan waxay yimaadeen xilli xasaasiya dhinacyaduna ay isha ku ayeen in la abuuro guulo siyaasadeed taasina qayb ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey iyo in dhinacyadu abuuraan fursad siyaasadeed iyadoo ay taasi taagan tahay orduqaan inuu ku caddaysto isla markaana ku adkaysto in heshiiska somalilan iyo ethoobiya uu yahay mid sharciya waxayna tahay xukuumadda xasan sheekh maxamuud inay aqbasho waxay ka dhignaa doontaa kaalin siyaasadeed uu somalilan gaartay waxaana somalilan sicad ay u sheegtay inay soo dhoweynayso isfahamkaas taas ayaana qaybka tallaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu inay isfahamkaasi abuurtaanna qayb adag ayy ka tahay tallaabooyinkaas waxaana dhinacyadu ay aaminsan yihiin in xalkaasi uu yahay waddada keliya ee laga maarmaanka qaybta ka noqon karta siyaasadda gudaha isfaham buuxa ayaa sidaasoo kale saameyn ku yeela doona dhinacyadoo dhan waxaana la wada aaminsan yahay ajendahaas inay abuuri karaan kooxo oo dhan siyaasad ahaanna qayb ay ka tahay in la abuuro kalsooni siyaasadeed isfaham iyo in dhinacyadu qaataan doorkooda siyaasiga walow dad badani ay aragtidaasi la dhacsanaayeen haddana muhiimaddu waxay tahay in la wada caddeeyo aragtida siyaasadeed e waxkuwaolka guulaha siyaasadeed iyo tan amniga taasina qayb weynaya ka qaadan doontaa fursadaha dhabta si saxa in loo eego tallaabooyinkaas ayaa si weyn dhinacyada u caddayn doona tillaabooyinkooda waxayna dhinacyada kaga dhignaa doontaa xalka keliya ee muhiimka qayb ayayna ka tahay fursadihii ugu dambeeyey in dadaalkaasi uu taagan yahay somalilan kaalin weyn ay kaga tahay dhanka siyaasadda isbedelka ayaana qaybka iyadoo ay taasi taagan tahay waxay tani muujinaysaa qorshayaashii ugu dambeeyey fiqina waxaa laga diiday shuruudihii uu la tegay shirkaasi ka socday magaalada ankara waxaana loo sheegay qodobadaasi inaanu suurtagal ahayn waxaa sidoo kale laga dalbaday inuu la yimaado xal midkaa ka duwan taasoo qayb ka noqon kara xal siyaasadeed wada hadal iyo wada shaqayn abuuri kara isfaan buuxa iyadoo guulahaasi ay qayb ka yihiin dadaalo siyaasadeed oo waqhti dheer soo socday dhinacyaduna ay si weyn u aamini kareen in haddaba qodobadaasi si muuqato looga wada shaqeeyo dadaalkaas ayaasi weyn u saameyn kara dhinacyada waxaana si adag la isugu raacay fulinta ajandahan in kastoo qodobkaasi uu qaybka ahay siyaasad guud iyo in lala yimaado aragtida kama dambaysta haddana dhinacyadu waxay isku raaceen in dadaalkaasi si dhaba loo qaato dhinacyaduna ay la yimaadaan tallaabooyin wada jira taasina si weyn ayay qayb kaga noqon doontaa xalkan waxaana laysku raacay fursado siyaasadeed in loo abuuro si dhaba waxaana dhinacyadu isku raaceen in dadaalkaasi uu noqdo miradhaal dhinacyaduna ay keenaan xalka ugu dambeeya walowey taasi ay qayb ka noqon karto siyaasadda keliya ee maanta xal siyaasadeed keeni karta tana sidaasoo kalena waxay u noqotaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey bulshaduna qayb weyn ayay ka tahay fursadahan haddaba si qodobadaasi loo abuuro dadaalkan ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasiga iyo xalinta tabashooyinka jira inkastoo ay taasi taagan tahay isbeddel muuqda ayaa qayb ka noqon kara xalalkii ugu dambeeyey waxaana bulsha ahaan leysku raacay in isfahamkan la abuuro dhinacyaduna ay qayb ka noqdaan tallaabooyin wada jira siyaasad ahaanna qayb adag ay ka qaadan doontaa ama ka ciyaari doontaa guulahaan tan ayaana si weyn u saameyn kartaa in dhinacyadu isla qaataan fursadaha taagan ama si cad loogu sheego in isbeddelkaasi la gaaray walow bulsha ahaan la isla wada qaatay go-aankan haddana muhiimaddu waxay tahay in somalilan ay gaarto mid ka mida tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay qeybta ka yihiin siyaasad ahaanna laysku raaco fursadaha keeni kara xal siyaasadeed wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya turkiga ayaa muujinaya kulamo xasaasi a oo turkiga iyo etoobiya u socda kaasoo turkiga uu u xaqiijiyey dowladda etoobiya inuu garab taagan yahay etoobiya sanadkii maalgashigeedu wuxu gaaraa lacag gaaraysaa hal bilyan oo doolarka maraykanka marka la eego wada hadallada u dhexeeya turkiga iyo etoobiya si weyn ayay saaxiib u yihiin etoobiya waxay iibsataa diyaaradaha daroonka iyo tiknolojiyadda ka timaada turkiga ganacsi weyn ayaa ka dhexeeya dhanka muqdisho ma jiro wax horumar weyn oo la taaban karo oo ka dhexeeya taasina waxay keeni doontaa in si weyn dowladda turkiga ay u ilaaliso isla markaan usoo dhoweysato saaxiibtinimada markaasi dowladda etoobiya waxaana xasan sheekigi ku qasban yihiin inay halkaasi isaga soo dhaqaaqaan

dhinacyaduna waxay isha ku wada hayaan qorshayaashan tanina qayb ay ka tahay xasilooni siyaasadeed waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin tallaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyaduna waxay muhiim ugu tahay in isbeddelkaas laga wada qayb qaato lana muujiyo aragti siyaasadeed waxaana si weyn loo xaqiiji karaa hanaanka isbeddel amniga iyo kala dambaynta waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin si saxa in loo abbaaro xaqiiqada jirta taasuo si weyn u hubi doontaa in la gaaro isku filaansho iyo amni waxaana arrimahaasi qayb ka yihiin tallaabooyinka siyaasadeed ee laga maarmaanka kuwaasoo caddayn doonaa xaqiiqooyinka siyaasadeed ay tahay si dhaba in loo wada gaaro iyadoo go-aankaasi ay dhabaha u xaari karaan siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiiqad siyaasadeed muhiimaduna waxay tahay in isbedeladii ugu dambeeyey dhinacyada ay hubiyaan taasoo lagu gaari karo aragti siyaasadeedka qaybqaadashada isbedel iyo hanaan amni oo ammaanka la xiriira gudahaan daawaday alintaasi waxaanu ogaag warka qubanaan wararka taniintaa markale kulmeynexgaategnaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihin daawashadiina saaxiibayaal